بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو تاهي تاريخ دو لبيه لباتن كي بشي كوبية تمناد لبكوني لباتن وحنو دوني نا دمان انا نو كلا هدلنو والدين ترهي سوماليان هو يو ينكا يو آبياش دمان كو كلا بحسن قبلا دا كلا دواني سوماليان وحنو دوني نا انا نو غورهنو آرين كي كو صابسنا اردي دي جوكتاي مقلا ايا قبل كتكري ادل كيتوبية سيدا دولة سعوتين با حالة دل كيتوبية ومدقان ماها ودقال باكا سعودة marka maalmihi ugu dambeeyay weegii ugu dambeeyayba waxaanu ku jirnay arinta sidii loo ogaan lahaa ardayda iyaga xaalkay ku sugan yihiin waxaan la xiriirnay waliba wasiirku nagu hoggaaminayay faarada Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland hadana waxaanu la xiriirnay safaarada Soomaaliland ay ku leedahay Addis Ababa information ki ugu dambeeyayna alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan loo sheegay ardayda reer Soomaaliland ee gobolka joogay dhamaantood inay bad qabaan waana ka maqasheen isagoo iyadoo la wareysanayo safiirka Soomaaliland u fadhiya Addis Ababa Yuusuf Maxamuud Guuleed oo si fiican u balbalaariyay arinta iyada aan si fiican oo qurux badan bay insha Allah ta'ala marka waalidiinta waxaan doonaynaa inaan arinta iyada ah uga warano oo aan u sheegno oo aan qalbigooda waan dareemaynaa dabcan waalidiin baan anagu banahay marka waxa weeyaan waalid ilmihiisu ka maqan yahay naxdinta iyo duruufaha haysta waan dareemayna laakiin waxaan idin sheegaynaa in arintaas ay si qurux badan ku dhamaatay laanqeerta casiye iyo into ay la wareegeen la soo mariyay gobolka Caafarta imkana all the way ee Addis Ababa ku soo socdaan wararka ugu dambeeyay intaas aanu hayna marka ummada Soomaaliland guud ahaan iyo waalidiinta aabayaashii hooyooyinkaba waxaanu arinta ugu sheegaynaa in ay qalbigooda arinta galiyaan oo niyadda u sheegaan caruurahoodii iyo ardaydii halka kaga maqnaa inay nabad yihiin laguna dadaalayo hadii la yiraahdo markay Addis Ababa soo gaaraan safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo waxbarashaduba iyo madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intuba ardayda sidii dalka loogu soo celin lahaa oo insha Allahu ta'ala ay iyagoo nabad dhulka u yimin lahaayeen arinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan hadii ay dhacdo ardaydaasi inay iyagoo nabad qaba ee Soomaaliland ku soo noqdaan sidii ay ilaan waan niman jaamacada ku jiray marayay sanadkii qaar intooda badan master bay ahaayeen sanadkii koowaad bay dhameeyeen qaar sanadkii labaad ba qaar semesterkii saddexaad bay mareen qaar semesterkii afraad sidii uga sii dhameystiri lahaayeen dalkoodii hooyay Soomaaliland markaana jaamacadaha dalka anagoo og inay duruufo adag saaran yihiin oo COVID-19 dalka uu ku dhacay jaamacadahana guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa scholarship-kii aanu ku qornay badankoodu way wada aqbaleen marka mid umbaanan aqbalin taana insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inay aqbalaan ardaydan kale ee nagu soo socotana hadii Ilaahay yiraahdo guud ahaanba in ay jaamacaduhu diyaar u noqdaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonayaa halkan anigu ah agaasimiyi guud ee tacliinta sare xafiiska wasiirka inaan waalidiinta hooyooyinka iyo aabayaasha dhammaan u sheegno in ardaydoodii ay yihiin safe yihiin oo ay nabadgelyo yihiin إن شاء الله تعالى أنا أي يجو أن نبقى بعد سوا يمن دونان وورك وجود بين هيلين دونو أنت أصلا كسو جب جبين يا إما كان وحن كوري جين ما أنت وحن وحن كهذا لنا إن الحمد لله رب العالمين أرضي دي سومالي لان ودلا تي وحكبرني سي وتمدن شارك النهاية وملها قاركود أي حالة النبتجليو وحسك بدلين وح ومدو ay wasaaradu ka warwarsanayd iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka ilaa halka ugu sareysa ee madaxweynaha hawsha laga wada shaqeynayay sidii ardayda ay u soo samato bixi lahaayeen marka alxamdulillaah rabbil caalamiin iyadoo la kaashanayo markii meel wax ka dhacaan telefoonada iyo internetka wax walba xidhmaan dee warwar gaaray sii leedahay وحالتي حق انه بتقولي اذا بتبادل ارتيت هذوك وروري حتى انا ما لا غلا خيره مره لو وايو وارن ادك رنتي مره قاركود ورور كاسي و خنا لا غادي جيري ان انا كو فكرنو اي مسخدي اده كو سو دحدو ان ان استراحنا و مارت غوبلده كو دو ان انا تغنو اي حسان لا غادي جيرت و ان استراحنا غوبلده كو دو نيو ما تغتان اي دلكاس اي واخ كبرنين ارديدو ايتوبيا oo si aad bala halkaas xog badan ka heli lahaydeen inkastoo isku mid tahay gobolka ku xigay ka fogaay mar hadaan midna
لكن ده ورور كيعب سد أنا وقبلني بعنا لتك يا مربنا لجلي سالك لكن الحمد لله رب العالمين وكذا هسه ما تبحه أنتي بدنيت and قارنا قبلك هلا أو أركا كده نبتدي أبي تجين مركا إله هذا عيد وحكون نقطة معه إنه and ترى بدن أو أرضيا وغير سمالنا أنا بيتوبي وحكر نقطة لكن tiradi magaalada ka dhigayaysay markii hore safaaraduna haysay wasaaraduna haysay waxa wax ka yara bedelay markii corona virus ku dhacay waa tii jaamacada la xiray arday badan soo noqdeen marka ardaydi qaar ba iyagoo wasaaradiina la soo xiriirin safaaradiina la xiriirin jaamacadii dib ugu noqday marka keeba ka tagay keeba wali joogay taalaftigay oo runtii warwar badan bay ugu qaadatay aan marka muddaan ka shaqeynaynaa hadii habeen balaga wada shaqeynay markaa ila madaxweynuhu uu nagu hoggaaminay qaybta ugu badanna ay lahayd safaarada aad sababa ku taala iyo agaasinka tacaliinta sare ee wasaaradda waxbarashadu markaa laanqeerta cas mar la xiriiro bisha cas wasaaradda waxbarashada Itoobiya arrinta muhiimka waxa weeyaan taas alxamdulillaah rabbil caalamiin dowey noos sabab tabxeen ta muhiimka waxa weeyaan war ardaydu way soo noqdeen ama qaar markii hore corona virus ka Itoobiya qorana maaha wadamo kale qaar wax ka dhigi jiray Aasiya haday ka dhigi jireen Yurub haday ka dhigi jireen oo ay dhacdo inay soo noqdeen corona virus ki ama xaaladan imika wadamada qaar ku soo kordhay ay soo celiso maxaa la yeelaya ardayda waxa ku waajiba wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha Soomaaliland ku yaala waxa ku waajiba inay ardayda mid walba u ogolaadaan kuleedii u dhiganayay halkii uu marayay inuu ka bilaabo oo waliba ila wadad xaalado degan xaalado deganaasho la'aan ay soo qasbeero shahaado iyo warqad soo qaaday cadeynkeen iyo ma jirtee sidii laakiin loo hubinayo uun intaynu u hubino dabeedna loo fudeyo loo ogolaado arinta saddexaadna waxa weeye ardayda markii hore wadamo kala deeq waxbarasho siiyay wadamadii deeq waxbarasho siiyay meelaha qaarkood waxba iska bedelay xaaladii nabadgelyo marka hadda Soomaaliland baa ku qasban inay ardayda deeqdi waxbarasho ee halka kaga soo luntay ay u bedesho marka jaamacadaha aan ka codsanayna inay culayska mar kale nala qaataan inkastoo nala qaateen ba 12 jaamacadood oo dalka ku yaala oo arday aan ku qornay deeq waxbarashii 12 ka mid ay nala qaateen haddana waxaan leenahay waa culays soo kordhay ilaahay baa inaga dabadgelay in siiyay ardaydaas haday noo soo nabad noqdeen wasaaradda waxbarashadu qaybteeda ka qaadanaysa in culayska ay idin la fudeyso marka idinku markii horeba naga aqbalay culayskii imikana mar labaad deynaa wixii aynu wada qaban karayno aanu ardayda midna waxbarashadiisa ka tagin waxa jirta iyadoo xaaladda aynu ku sugannahay oo corona virus uu dhakeeyay ka jiro adduunyadii oo dhan inkastoo deynagu aynu ka ladanay imika adduunyadii oo dhan uu dhaqaalihii saameeyay lockdownkii iyo xiritaankii dhacay dhaqaalihii buu saameeyay waalidkana dhaqaalahoodii wuu la saameynayaa ardaydii way iska bixin waxa ku adkaanaya qoysas badani jaamacad inay iska bixiyaan waxa laga yaabaa inay ku adkaato nolosha dabeedna wasaaradda iyo jaamacaduhu waa kuwii ku heshiiyey in ardayda la siiyo 300 oo arday baa noo keensaday 12 jaamacadood bay dhiganayeen 12 baa naga aqbalay mid ka mid ah oo aan laga filayn oo jaamacadaha wadanka waaweyn oo laga filayn ayaa ilaa hadda hadal ka keentay laakiin dad cidna laga yeeli maayo iyadoo waliba culayskaasina jiro caruur kale oo soo qaxdayna sida ay noogu imanayaan ninka yiraahda deeq waxbarasho ma bixin maayo talaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa maaha wax codsi iyo hebelo saamba yeeli karta ayaa maaha waa sharci go'aan baa lagu wada gaaray sharciga ninkii fuliyaana de waa nin badheerina sharciga kama weyna taana waxba kusii tiigaali maayo haddaa la wadaa go'aankii maaragtay laga qaayo talaabadii laga qaadi lahaa laakiin jaamacadaha oo dhan waxaan ka codsananay inay ardayda ay siiyaan u ogolaadaan horta admissionka deeq waxbarashana wasaaraduna qayb ka qaadan sayidana nala siiyaan ardayda haddii ay dhacdo qaar takhasuskii halkaa ay ku qaadanayeen aanu Soomaaliland ka jirin taas tiba looga tashanaya marka ardaydaas wasaaradda ay iman doonta waxaan ku soo koobayaa hadalkii waalidiinta
ardayda jaacadaha dhigata waxa marar badan waanu sheegnay waxa jirta xarun wicitaan ka wasaaradda xogta laga soo socotiyo waxaad soo wici kartaa 9666 9 iyo 3 6 shirkad kasta oo telefoonna waad ka soo wici kartaa